Guddoomiyaha Ururka Haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac ayaa kormeer shaqo ku tagtay deegaanka Birta Dheer. Warbixin arrintaasi ku saabsan la waxa Birta Dheer nooga soo diray Maxamed Siciid Qoslaaye. Halkani waa deegaanka Birta Dheer oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfurta ka xigta caasimadda Puntland ee Garoowe. Wafdi ay hoggaaminayso Guddoomiyaha Ururka Haweenka 9 gobol ee Puntland Khadra Warsame Jaamac ayaa kormeer ku tagay dugsi sigaar waxbarashada maadiga iyo farsamada gacantaba loogu baro haweenka deegaanka Birta Dheer waqtigaasi ay socotay xisadaha waxbarashada dugsigaasi. Malyuun Yaasin Xuseen, maamulaha dugsigan ahna shaqsigii lahaa abaabulka goobtan waxbarashada dumarka, ayaa TV-ga dowladda Puntland uga warabay waxyaabihii ku dhaliyay hirgelinta iskuulkan. Iskoolkaana waxa igu kaliftay baahi igaga timid deegaanku aan ka dhex arkay. Maalin aan deegaanka imo waxaan damcay inaan qoraal yar sameeyo, waxaan raadsaday qalin biiraa aan wax ku qoro. Qalinkaas baan waayay muddo badan, haddaan raadinayo waayay. Waxaan u kuurgulay baahida jirta oo qalinkaa kaliftay in laga waayo deegaanka. Waxaan soo ogaaday deegaankan dhan inuusan wax waxbarasho lahayn, wax waxbarasho oo ka socota aysan jirin. Bacdeen ana waxaan isku xilqaamay inaan furo iskool. Waxaan u tagay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Puntland Khadra Warsame Hagaf, waxaan u sheegay baahida jirta. Kabacdina waxaan isu xilqaamay iskoolka inaan furo iskoolkii baan furay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, hadeer dad badan baa dhigtay oo jooga, dad badan baa ka faa'iidaystay. Makiinadahan wax ka baraa, dharkarintaa la baraa, wax qoraalkii waa la baraa, soomaaliga waa la baraa, xisaabtii waa la baraa, sayniskii waa la baraa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha daneeyayaasha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, dowladda Puntland, dhammaan daneeyayaasha waxbarashada, waxaan ka codsanaynaa inay noo qalabeeyaan iskoolka oo qalabku nagu yar, makiinadaho nagu yar, kuraastoo nagu yar, alaabtoo nagu yar, xafiisku aan noo qalabaysano qalabkiisu nagu yar yahay. Annaga tabateedu waxay noqotay intaa hadeer aan meesha taalo idinka muuqata, macalimiinta bilaa mushahaar naga ah oo volunteer nagu shaqeeya. Agaasimaha waaxda hidaha iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Xaliima Cali Biyood oo qayb ka ahayd wafdiga Guddoomiyaha ayaa inaya sheegtay inay ka wasaarad ahaan qaybtooda qaadan doonaan, isla markaana ay ku wacyigelin doonaan bulshada in lagu dhiirado waxbarashada haweenka. Waxaan u mahadnaqaynaa Urur Haweenka Puntland hawshan ay waddo oo ah horumarinta dumar xagga waxbarashada. Anu waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah iyo magaca odayaasha deegaanka Birta Dheer. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa hawsha ay waddo wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac oo goobta kula hadashay haweenkii dugsigan dhiganayay ayaa u sheegtay inay markasta u heelan yihiin danaha haweenka Puntland ayna ku dadaali doonaan si ay u sii wataan waxbarashadooda, isla markaana ay iskuulka u raadin doonaan cid ka caawisa waxyaabaha uu u baahan yahay iskuulkani. Arrintan aan maanta da'furnay ka harimayno, waxaan rabnaa inaan gabdhaha Birta Dheer iyo tuulooyinkan gabdhaha ku nool haweenka xil baa naga fuushan in aan waxbarashadiina iyo dhibaatadiina iyo wixii dhib oo in qabsada inaan milyuun u soo sheegtaan oo aad la soo xiriirtaan. Xitaa haddii gabar la qabsado, haddii gabar guri ka gubto, haddii gabar baahi hayso, xafiiska waxaan rabnaa inay milyuun warbixintaa keento. Waxaa sii saarsan oo kaleeto waxbarashada inaad waxbarataan oo aad xoolihiina xisaabsataan, xitaa reer miyiga. Waxbarashadu markaa ogaatid inay macaankay leedahay, ilmahaaga miyi waa ka soo kaxaynaysaa adoo miyigaagi jooga xoolahaaga dhaqanaya, baad dhihi kartaa waxaa ii bateen si ay meel kugu gaaraan. Ilmaha waxaa loo dhalaa marka keliga ma ku anfacayaan, xitaa waddankay anfacayaan, deegaankay anfacayaan. Haddaa ilmaha waxbartaan, ilmaha waxaa la baro idinku waxbarta, dharka sida loo kariya barta. Milyuun waxaan kaa ballan qaadayaa intaa ilaa heer dheer inaan kula gaaro waxbarashada. Gabdhaha aad isu xil saartay hay-ado badan waa kala hadalay oo waa noo diyaar. Wasaaradda waxbarashadana warbixintaa waa geynaynaa haddii alla idmo. Urur haween ahaana waxaa initari karno, waa initarayna mar walbana waa warbixintiina inaad noo soo dirtaan iyo xaajisay meel inay ku marayso. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garoowe.